dad badan oo ma arta halkan fadhiya way yaqaanaan qaar badan dabcan ima yaqaana laakiin qodobadeedu waxay tahay horta markii hore in dadka iskeen barabo aniga waxa la yiraahdaa horta Cabdifataax Xasan Kalga'al waxaan ka mid ahay wariyaha ka shaqeeya magaalada dabcan haddana waxaan uga sii doonaa iyaga waxaana nin yaani arag la oo magaalada Muqdisho oo marxaladahan ogeyn soo martay ku shaqeynayay marka in badan oo kamid dadku waxay isweydiyaan sida uu shaqeeyo iyo qaabkan macnaheedu wax u qabto oo wararkan u keenay ama barnaamijyada uu soo saaro marka si kooban idin kugu sheego horta barnaamijyada ama wararka waxaan u sameeyaa sida wariyaha kale u sameeyaan anoo waxba ku darin ama waxba aan ka dhimin tusaale hadda reporter ayaan ahay oo idaacadda macnaheedu warka u keena subax kasta waxaan ku qasbanaa inaan xarunta ka baxo oo aan magaalada aado meel alla meesha war ka jiro macnaheedu warka aan ka keeno dadku marka waxay yiraahdaan xaggee marta xaggee ka baxdaa yaa ku saacida su-aalahaas waa la isweydiiyaa dadku marka waxay yacni moodayaan qofka mar haddii naafo uu yahay ama arag ha la aado ama lug ha la aado inuusan waxba yacni qabsan karin dad badanaa magtaas aaminsan maanta waxaan filayaa intaan aqoonna dabcan inay fahmi doonto in kalo badanna horey uga soo qancan arrintan okay subax kasta markaan warka doonayo mar waxaan raacaa gaar yar oo ma qof saaxiib uu leeyahay ama stationka uu leeyahay ama maxaan ku raadaa ama mid BL ah marka BL-ka markaan raacdo waxa waaye khatarta magaalada waa wax jira waaye mararka qaar lama inkari karo marka haddaad tiraahdo xaggeen maraynaa waa caadi oo qofka wuxuu ku dhihi karaa qofka kula saaran meel heblan ma aha macnaha joognaa laakiin haddaad tiraahdo okay ma la gaaray baarlamaankii ma la gaaray qofadaad tiraahdo ha intaan ku degi lahaa haddaad tiraahdo waxa waaye khatar mararka qaar waa ku imaanaysaa haddaad tiraahdo madaxtooyadii ma la gaaray waa khatar haddana waa ku iman kartaa ya sababtoo ah waxaa dhici karo marka ma ahan in aad khatar gelinaysa laakiin waxaa laga yaabaa qofka gaariga kula saaran inuu macnaha yahay qofkii macnaha khatar ku geysan lahaa inuu yahay marka inaad qarisa xaggee marayna inaad tiraad ergaysana ku dhumataa waa waxa iska caadiya wax problem marka ma laha okay waxa kale oo hadda cajiib ah oo idaacaddan aniga hadda aan joogo goobjoog maarta aan aada uga soo saaraa barnaamij looga hadlo arrimaha naafada runtii idaacad af soomaali ku hadasho oo dunida meeshay doontaba ku taalle oo aan tan hadda aniga aan ka tirsan aan ahayn oo ma jirto barnaamijka soo saarta barnaamijkan waxaa la yidhahdaa xaaladda naafada dhan looga hadlaa yacni naafada dad badana waxay ku qancin inaysan waxba baran karin waxna qaban karin guriga macnaha inay iska joogaan taas laakiin annaga waa beenanay waa diidnay maxaan sameynay naafo badanaan soo saarnay guryahan ka soo saarnay waxbarashaan ku qasabnay qaarkood inay kambaniyada u tagaan oo ay shaqo weydiistaan waa dhiirigelin fiicanaan u sameynay marka hadda maalin kasta oo toddobaad kasta hal mar markuu soo galo barnaamijka dhegeystayaaluu leeyahay hadda waqtiga in la kordhiyo in dad madaxa loo keeno ay su-aalo weydiiyaan taas dhan way naga soo codsadeen waxa kaloo intaas aan ku sii dari lahaa miidiyaha soomaalida markaan usoo laabto horta miidiyaha ama warbaahinta sideedaba waa seef laba af leh haddaan xumaanta u adeegsado maxaan galayaa xumaantii baan maaratay aan toos uga mid noqonayaa dadka xumaha wada mar walba dhibka waddan ka jirana ma yaraanayo waa sii kordhaya keliya laakiin haddaan wanaagga u adeegsado waxaa imaanaya horumarkii waxaa imaanaya ilbaxnimo dheeraada waxaa imaanaya dad nabadda jecel laakiin haddaa maalin kasto xumaanta buunbuuni waxa problemkeeda ama dhibaatadeeda leedahay maadaama hadda warbaahinta soomaalida ay tahay mid sidii dowladdii kacaanka markay jirtay ka fiican haddana wax badan oo khaladaada waa jiraan laakiin waxaa moodaa in hadda inta badan yacni dib loo soo saxayo dib loo soo hagaajinayo maadaama dib loo saxayna haddana waxaan filaynaa mar dhow insha allah inaan ka guulaysano sida hadda aan nahay in badanoo hadda ka mid dadka soomaalida waxay yidhahdeen warbaahinta way dhaliilaan laakiin yaan la dhaliilin waxaan odhan lahaa lala hadlo ha loo caqli celiyo wax fiican ha loo sheego markaan ka hadlayno waddanka soomaaliya marka lasoo hadal qaado internet-ka caalamka ama google-ka maxaa noogu jira ma taqaanaan soomaaliya waxaa jooga dad waa dhul horta marka hore bahalo galeena burcad badeed argagixiso
خطر بدن معناها ي جوجل كما كل شيء جاي أو كل صوب بندق جاي لكن ما هدف في عنا جوجو وودن يعني هذا أباهن وكلية إلا ساعدو حاجة هرمك إلا وكالمي أنا هدان كجيسنو أو سوماليا يعني واحد لا مركا أنت لا واحد لا هلا هدف كعالم ككل ولدن أنا مركا هدان كجيسنو يا أوسو جيسنا مركا لكن أنا جا مركا هاي سومالي وودن كأنا جا هرمرين كرنو annagaana maarta gaarsiin karno heerka ugu sareeya wadanka wadan fiican waaye kharad badan wa ka buuxa sidii looga faa'iideysan lahaa oo kaliya in la isku fahmo ama la fahmo muhiim ah oo kaliya qurba joogta faraha badan ee marka wadanka ku soo laabaneeso iyo dadka hantida haysta hadii nin walba fakar uu keeno wax lagu hormarin karo wax fiican ka iimaanaayo laakiin haduu nin walba inta kistiisa jaabka u gashto xaq u jeesto wax iimaanaayo haba yaraatee ما جيران وحاول قفل بحيث لا ماشان واهرا لا يكتجي يعني الوصول لاون ثلاث مركا ضنوا معها قرب جوكت لما أنت ها وقاعدين إذا تك هنتدا استام قال هذا حدنا استام قال قرحون أنت ير أي حد أنها هي ستنا أنا جالس كحلين كرنا وأوكتين وأوكتين بيع الكهبين كي إلى سدد في نمو جارا جايت كذا تكون راعان لكن مركان جارير وتم قال هذا عاوة إلا أنت عن دونا سعون كره meelaha yararka oo jeekinka lagu sameeyayna waa waa qof walba uu aqbalsan yahay inuu macnaheedu maro jeekinkaad magaalada hadda habeenkii marka socoto maxaa la kulmaysaa hoteelada habeenkii way camaran yihiin dad habeenkii 2 saac imaado dad 3 saac imaado waa lagu sheekeystaa waa laga casheeyaa waa laga tagaa hadaa yaani dhinaca badda aado waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho dad akhyaara oo ku sheekeysanaayo oo maarta xilligaas yaani soo baxayba oo maarta muujinaya ama taageeraya nabadii hormarkay yani sida uu loo bidaamin karo marka dhamaanteen waa inaan ka wada shaqeynaa sida yani hormarka loo gaari karo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya waxana si gaar ah ugu sii mahadcelin lahaa maamulka idaacadeeda goobjoog oo runtii shaqo fiican iyo barnaamij fiican intaba igu dhiirigeliyay inaan sii qabto iyadoo aan waliba wax shuruudo lagu xireen marka dhamaantii waxaan leeyahay hormar waan sanadkan markan sanadkiisa kala isku imaaneyno xaalka isagoo intan ka duwan isku imaano aan safi aan isku wareysan aad u maasantiin.